iyadoo si rasmi lagu guuleystay gaaritaanka doontii hantida ganacsiga waday ee ku soo cariday xeebta Boosaaso kadib markii takad si iska wax u qabso ah oo laga dhisay iskaashi ay sameeyeen shacabka noocyadiisa kala duwan doorka dowladda Puntland aanu meesha ka maqnayn ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo isugu jira wasiirada ganacsiga maaliyadda amniga warfaafinta haweenka iyo howlaha guud soo saareen hadal ay ku bogaadinayaan guusha laga gaaray hawshaas waxaana lagu dhawaaqay in wax canshuura aan laga qaadin dhammaan hantida saaran doontaas wasiirka ganacsiga Cabdiwali Daguran wasiirka warfaafinta Cabdi Xirsi Qarjab wasiirka amniga Axmed Dawlad wasiirka maaliyadda Cabdullaahi Carshi Dhaqaaje iyo wasiirka haweenka arrimaha qoyska Puntland Maryan Axmed Cali oo goobta ka hadlay ayaa muujiyay waxaa soo gabagaboway hawshii doontii ku xariday dekada Boosaaso waxaan halkan inaan uga mahadnaqno ilaahay kii suurtageliyay hawshaas isla markaasna badbaadiyay hantida shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland hantidaas oo hanti aad u fara badan ahayd sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqno dadweynaha reer Puntland gaar ahaan shacabka ku nool Boosaaso oo aad iyo aad aan u kala harin badbaadinta hantidaas ganacsiga ahayd waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahadnaqno culimada diinkii roolka weyn ku lahaa hawsha badbaadinteeda ganacsatadii naf iyo maal isugu geeyay inay hantida badbaadiyaan inaan dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo cid kasta oo maslaxada ummadda Soomaaliyeed dareynaysa inaan u sheegno doontaas in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala fadligiisa ay ku badbaaday bari subaxina ay bilaabanayso dejintii alaabta doonta wax badan baa waxa ka dhageysateen isku tashi waxa la iskaga tashanayaa wax walba oo horumarka Puntland iyo difaaca Puntland kamid ah la iskaga lagu wada tashanayaa si loo badbaadiyo hadii cadow yimaado cadow sidii looga wada hortagi lahaa hadii abaar timaado doonta hadda maartay soo caariday dekad dhan baad maartay dooyo ka degi karaan baaldhis oo isku tashi qayb kamid ah aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dawladda Puntland oo isku xilqaantay sida doonta loo badbaadin lahaa iyagoo isku duuban shacabkii iyo dawladdu isku duuban yihiin qaybaha kala duwan ee shacabka dawladda Puntland iyadoo u naxaysa shacabkeeda u diirnaxaysa hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay doontaas la xusay oo soo caariday oo muddo 8 casho hadda gacanta lagu hayay 9 casho oo laga wada qayb qaatay sidii loo badbaadin lahaa dawladda iyadoo shacabkeeda u naxaysa canshuurtii waa laga daayay wax canshuur oo laga qaadaya ma jiraan ha noqoto gaadiid ha noqoto hantida kale oo saaran midna hal ogaado gaadiidka waxa jira waa la lambarinayaa taariikhu qaataa waxa uu qaataa diiwaan gelin bay iyagu leeyihiin waxyaalahaas waa iyaga waa waxyaalo waajib ah weeye laakiin canshuurtii laga qaadi jiray oo ku waajibtay oo dawladdu qaadi jirtay go'aan ka soo baxay golaha xukuumadda wasaaradda maaliyadda oo qaabilsan tahay dawladdu qaabilsan tahay wax canshuura oo laga qaadiyo ma jirto shacabkii u gurmaday oo suurtageliyay inay badbaadiyaan taasna waliba ku daray in ay suurtageliyaan in dekad yar oo macmala oo boobsiisa ay dhisaan yani waxa ay muujiyeen shacabkaas waan u mahad celinayno dhammaantood iyagoo ay ku jiraan ganacsatada haweenka culimada laamaha dawladda iyaga laftirkooda oo qayb weyn ka qaatay waxaan leenahay hawsha aad qabateen waa noble waa hawl wanaagsan aanu filayno in shacabkeenu uu ka barto wax isku tashigu macnaheedu waxa weeye midnimo waxaan rabaa halka kan inaan uga mahad celiyo dhammaan dumarkii ka qayb qaatay taakuleenta raggii ka shaqeynayay doontaas badbaadinteeda ama ha ahaato inay cuntada u kariyaan ama ha ahaato inay biyo la daba cararaan ama ha ahaato inay moral support ay siiyaan waana wax lagu yaqaano dumarka Puntland markay dhibaato kacdo inay dhexda xirtaan ayna doorkooda fiican ka qaataan Ahmed Sham on Cable TV Garowe